kulanti wanaagsan mar kale. Waxa uu sheekha ka hadlay, ilaahay khayraha siiyo, walwalka iyo waswaaska. Wuxuu ka hadlay oo kale sheekha walaaca qofka ku yimaada xanuunada maskaxda qeybaheeda kala duwan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay compulsive disorder ama waswaaska qahriga ama qasban ayuu ka hadlay. Waxa inoogu dambeysay intaanan bareega qaadanin ka hor sheekha inuu waswaaska depressionka ay raahdo depressionka inuu noo faahfaahiyo. Sheekh Cabdirazaaq Xaashi, mar kale kusoo dhawow. Waxa la yidhaahda depressionka waa waxa carabta ay u yaqaanaan al-iktiaab. Innaga soomaali waxaan dhahnaa buufis baan dhahnaa. Buufis baa qofka ku dhacay baa leeyahay. Waa nafta qofka nafsiyan xaaladiisu intay isbedesho iyo wuxuu ku noolaanayaa xaalad murugo joogta ah iyo inuusan u aaba yeelin noloshiisa oo dhan oo nolosha uu ka dhaco qofkii. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo waxyaabihii uu qabsan lahaay oo dhan aan u haynin wax jacayl ah iyo raqbo iyo dhiiranaan aan u haynin baad arkaysaa. Waxyaabaha qofka laga arko calaamadaha waxaa ka mid a walwal joogto ah oo qofka ku dhaca, waxaa ka mid a qofku inuu waxyaabuhu qaban doon uusan ihtimaam siinaynin, waxaa ka mid a qofka oo jirkiisa aad aragtay isagoo sii daciifaya u jeertay inuu jiran yahay wax ku dhacayna aan la garanaynin, waxaa ka mid a qofka oo ku fakara inuu isdilo ama uu sameeyo suicide oo kale baa ka mid a. Dhallinyaradan hadda suicide-ka sameynaysa isdilaysa badankooda waxaa haya depression, inagu ma garanayno. Waxaa dhici karta qofka inaad ku aragtid inuu dhaqaaqiisa markuu wax qabanayo uu culays saaran yahay qofkii aad garanayn. Waxaad maqlaysaa gabadh baa webi isku tuurtay, wiil baa kiniina cunay oo jidka yaalla, hooyaa saa samaysay. Maalin dhaweyd waxaa dhacday magaalada Minneapolis arrin aad u murugo badan oo runtii community-ga oo dhan ka nixisay. Gabar markay caadiga tahay waalid aad u fiicanna ba xanuunkaas ku dhacay. Caruurteedii yaryareed oo ay dhashay bay laysay hameen barki, midnight hameen barki, 12 hameennimo, 6 saacadood iyadoo la hurdo. Gabar yar oo ay dhashay bay derbiga madaxa ugu garaacday, wiilkiina fiila intay u qaatay jirkiisii oo dhan fiila ka buuxisay. Wiilkii intuu cararay buu albaabka ka baxay, markaasaa hallway-ga dad maraya saacaddaas buu dagaalka galay. Wiilkii waa la qabtay, gurigii baa lasoo galay. Gabadhi yareed way suxsan tahay. Gabadhi yareed markay isbitaalka ku jirtay maalmo gudaha way dhimatay. Waa jugti madaxa derbiga ugu garaacday, madaxo dhan baa burburay. Waxay dhacayso waa hadda waxaa laga joogaa 2 bilood camal ayaa laga joogaa waqtigaas. Waa maqashaa omina community-ga oo istaagay oo ka hadlaaya. Gabadhi hadda way xiran tahay, looyaraa loo qabtay. Gabadhu way xanuunsan tahay, qof ilmihiisa dilaya ma jiro, ma jiro. Marka waxaa u baahan tahay nafsiyaadka dadka inaan fahanno oo qofka aan kula dadaalno inaan daaweyno inta uusan gaarin inuu ama gurigii gubto ama aabihii ilmihii u laayo ama xaaskii uu furo ama qofkii uu webi iska tuuro ama uu buundo iska tuuro ama intuu kiniina cuno canugeeni oo jidka yaalla aan ka soo qabanno. Waxyaabaha sababa waxaa ka mid a marar badan dumarku markay dhalaan oo kale umusha yihiin oo kale depressionku ku dhaca. Waxaa ka mid a qofka markay dhibaatooyin ay ku dhacaan oo kale nolosha ka mid a. Marka waa xanuunka qaybta afraad wey oon ka hadlaynay. Waxaa ka mid a xanuunkaas waxa waaye waa depressionka. Depressed noqdo hadhow kale uu maaragtay muxuu ahaa markii caawin xaggiisa ka timid ama cid kaloo caawisana uu waayo khatar gelin kara naftiisa iyo nufuus kale. Aad iyo aad, innagu isla hadal ama buufis baan dhahnaa. Waxaa ka mid a xanuunka shanaad waxaa la yidhaahdaa post-traumatic stress disorder. Waa waxaa la yidhaahdo PTSD, xanuunka la yidhaahdo PTSD-da waa waxay dhahaan carabta adraaru maa bacda sadma, qof dhibaato ku dhacday oo trauma ka qaaday. Taasi inta badan waxaa ku maqli jiray uun maaragtay newsko ciidamada soo noqday oo kale maaragtay muxuu arrintaas ku timaadaa waxaakada malaha bulshadeena arrintaas way qabtaa. Traumaha dadkeenna aad bay ugu badan tahay. Haddaan tusaale yar idiin soo qaado, wiilkii dhallinyarada ahaa ee walaalihiis ku laayay
مر لو المغليسين مقال هذا كنسر سيري مزوري كله هنا يجي حنو كاسا كده هو يدي أو الديلي أو ليجي كده هذا نيو بولا كل ماي مر كل كل ماي حسوس تي وحي بعنو جي كسر نقد قرية طبعا وحو جاري ولا الذي إنه لايو سو سل هو يدي أوعر عيال كلا دش إنه لايو and وحكم إذا ضد كنا دمر لقف صدي ما كم إذا ومثلاً وحي أنتم مسكح هذا كل عي أيدي عكرت أنا بابا وهاركيسة وحي أبها للي أبو والدين ترى أنا وجدي جيو قبل يري يرى ودنا كان أنت لجوا ضو أو ودنا كيو كل اللي جيو يحزلين خير كل أقل علم أصلاً بعدين اللي هو خاص بيا وأنا كل بيانو ما كسو أنتم قل كحر تو كف سنة يا قبدي قبدي مركو إصلاح الله يسا een ayada dhanba wixii ba ya trauma ku noqonaya way ba naftada dhanba ba baays markay wadanka marka ku soo noqoto gabadhi hore is magaal suuq u galeysa ee hadoo kinin iyada qaadanayso oo xashiish qaadanayso oo weed cunayso oo droga cunaysa ya arkaya marka markaas ay at least wixii suu loo siiso suu loo siiso suu loo siiso marka qofka markay dhibaato ku dhacdo qof u jecel yahay ba dhintay anigu u jecel yahay ka dhintay furitaan baa reerkii ku dhacay dhibaato ku dhacday wixii ama shil baabuur buu galay shil baabuur buu galay ma aragtay wali qof ku dhahay shil baabuur baan galay baabuur ma wadi karo markaan baabuurka ku fariista steeringka oo shil raa aan taabtay baan gariiray aniga dhan gariiray asaga dhan kaasu baabuurka joojinaya marka waxyaabaha soo kala dadkeena way ku badan yihiin khaasatan dagaaladii sokeeyaha iyo dhibaatooyinka iyo family issueska waxna haysta laakiin inagu waxa dhici karta inaan u cilmi lahayn ee qodobka ugu dambeeya oo rabaa inaan ku soo xatiyo maanta waxa weeye waxyaabaha alcohol and drug addiction ka waa qofka oo maandooriye qaata oo jirkiisu intuu la qabsado uu addictor ku noqdo waxaan yiraahdaan afka qalaad yani substance abuse substance abuse ha waxaan qofki marka wuxuu gaaraya markuu maandooriyaha qaata inuu marka dambe gaaro in maskaxdiisa oo dhan ay noqoto jug ku kacda daroogadaasi wuxuu cunayo marka noloshiisii caadiga ahayd oo daily life ka ma qabsan karo haduuse wixii isticmaalin marka nolosha dhan buu ka dhacayaa waxyaabaha hadda qaadka inuu naqaanay waxaa sababa waxaa ka mid ah qof markuu qaadka cunana nashiid noqonaya oo guriga kelin garaynaya oo ciyaalka ciyaarsiinaya oo markuu waayana istuuduubayo oo jiran oo laba beri jiifaya marka waa waxyaabaha uu keeno addiction ku u keeno waxaa la rabaa hadaan nahay dad muslimiin ah oo ay dhici karto inaan aan haysano diinta diimaha ugu qiimaha badan inaan nafteena iyo ruuxdeenaba aan daaweyno masaladaas waa ka baxayna insha allah masalada ugu dambeysa maanta oon ama masalada aan rabno inaan ka hadalno maanta waxa weeye wax yar barnaamijka ah sidee laysaga ilaalin karaa xanuunada dhimirka ku dhaca iyo waxyaabahan ka hadalay ee mental illness-ka ah inayna kugu dhicin ama sabab ha lahaadeen markaas sabab muuqda ha lahaadeen ama sabab si dadku u jeedina sideed isaga ilaalin karta insha allah waxaan rajaynayaa inay noqon doonto xalaqada labaad saddexaad insha allah insha allah sheekha wuxuu noo taabtay noo fahfaahiyey noo sharxay xanuuno fara badan oo la yaala bulshadeena maanta soomaaliyeed cid badan dad badan aan la wadaagno laakiin dadyoga kale markaad si fiirisid helbi bay helaan maaragtay muxuu ahaa kuwooda nolosha ka dhacayna nolosha ayuuba ka aafeeyaa xanuunada noocaas oo kale ay ka aafeeyaan laakiin dadkeena maadaama dad muslimiin aan nahay qiyam iyo sharaf iimaan ilaahay subxaanahu watacaala na siiyey arrimaha noocaas oo kale ah markay dala soo dirsaan culimmaduna ay noo taabato waxaan u baahan nahay dee qaabkan isaga ilaalin lahayn oo kale inaan xal u helno inaan ogaano marka waa mawduuceena ku xiga keep in touch nala socdo insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh